السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ إذا وضيا لدلهان تيم بمال كستا يوغو كستو مقال كي ويدك سوغاريو وحاند كسو دواتان وروي حاندي كد ديارني تيغانا دا سو مالي دو دكتو يا عالم كنتي سكالبا هل كان نغلو سوعتان نوى تلفشن كي ستار تي في حانتو كولي يي مغالا دا هرغيسا واركا هدي ربرا لكا نغضو وحيد لسعود سين دونتا انيغو ايان آدم مرا قضبا دا وركي غاني دوكو انكو ودوكو دور كرولانا وحا كاميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo deegaanka toon loogu sameeyay marxuun Cali Ibraahim Maxamuud Cali Sanyare qaar ka mid ah ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyay tartan ciyaareed ay wasaaradda ciyaaruhu ka reebtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dastuurka maamulkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la soo celin doono qasabadii bulaacadaha qaadi jiray wararka dibadda daawadayaalaan u dhahaynaa waxaa ka mid ah wiil geeri lagu tirinayay oo soo miirsaday xubnihiisa qaar ka mid ah loo bixinayo deeq kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkayga aanu dhahayno qodobada iyo qodobada kale faahfaahintooda intaynaan u gadagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa